السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن داود يال كسو دواد ميركستو عن نغرس عطان قدبا دو قد دور كرون ورك شبالة تيفي قد يادا دورشوين كاهير فدرال إيهير دورد قريد قد يار قروبي قابسة دورشوين كدالكا قد دوميا بارلمان كاهير شبالة ولمسو دوية مقدشو سراكيشة أمنغ دورد صماري وفافاين كبحيي سيركا أمنغ دورشوين كفر مقدشو دوقة مقالة قال كعيو كهل قرح مينو وقاريجي سلالة اكتاي قد بداسي يكوى كلايات كدا ودونتان واركها بين الشوال لطيفي وديار قروبة واركها سيوه دمستران بانجيك عالمي قاهي اي بي اس بانك وحوصوك الرياديك عسري قاهي اي بي اس موبايل بانكين سيرفيس كما مولا حسابتا دا سيدكوكو هبون فايدين كغار كايات كهلي كرتو واحا كمدا ينات كلاس عن كرتو هراغا كنت دادا مركز تأيي ملكز تا وحو كو سهلي عينادو درتو العاق وفكال لغونو صوترو وحاسكو دحين كرتا العاقا هد بيلاشا سيدا وحبراشادا كورنت دا بيها تيفيقا ايو وحي لمدا وحو كو سهلي عينات سيفو دد العاقو غلاب بيحا كرتو اي تيام كا اديقو عينا ودن مستر كار كاقا اي بي اس وحا سيفو دد كهلي كرتا رداغاق حساب تادا اكونتي ستيتمنت وحاتكو معملون كرتا مستر كار كاقا اي بي اس سيدا ينات بدلن كرتو ليمت كاقا كحيلن كرتو كار كاقا هدي وقالومو سيدو كلانات كفورن كرتي وحاسس سهلا كريد البنكر تاك شاك بوغ اي بي اس استعمال كايا ديكسيغ اي بي اس موبايل بانكين وامانا لسكوه لنكرو كوما مولو حساب تادا سيدا كوكو حبون اديقو استعمالي اي بي اس موبايل بانكين دورا سهلا نان ديكسيما يا امانو كوحر نو اي بي اس بانك warkii oo dhan waa 13ka December sanadka 2020ka magacaygu waa Cabdullaahi Ismaan Cadaani aan ku bilaabo gudiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa u diyaar garoobay qabashada doorashooyinka dalka gudoomiyaha gudiga doorashada heer federaal ayaa sheegay in doorashada ay ku dhici doonto waqtigeeda Sikiri Axmed Muuse ayaa warkan faahfaahinaya maanta ayaa waxaa tababar la xiriira arrimaha doorashooyinka loo soo gabagabeeyay gudiyada doorasho ee heer federaal iyo heer maamul goboleed tababarka oo socday muddo 3 maalin ah ayaa waxaa ka qayb qaatay gudiyada doorashooyinka maamulada galmudug Hirshabelle Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gudiyada doorasho beelaha Banaadiriga iyo gobolada Waqooyi halka ay ka maqnaayeen gudiyada doorasho ee maamulada Puntland iyo Jubaland tababarkan ayaa xubnaha gudiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed lagu barayay habraaca shuruucda lagu maamulo doorashooyinka gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer federaal maxamed xasan oo soo xiray tababarka iyo ku xigeenkiisa ayaa kula dardaarmay xubnaha gudiyada doorasho in si cadaalad ah ay ku maamulaan doorashooyinka iyagoo sheegay in doorashada lagu dagali doono kolka gudiga farsamada ee ku hawlan uu ku dhawaaqo xilliga lagu dagalayo goobtan waxa ku sugan hadda gudiyada doorashada ee Banaadiriga gudiyada doorashada ee gobolada Waqooyi kuwa Galmudug
كوا هيرشابيل iyo kuwa maamulka koonfur galbeed labada maamul ee gudiyadoodii inaga maqan yihiinna iyagana insha Allah way inagu soo biiri doonaan sidan oo kale ayayna tababaradooda u qaadan doonaan oo u baran doonaan waxa looga baahan yahay marka intaas uga sii gudbo tababarka waxaad hadda dhameystirteen wixii agab ah ee aad ku dagaal gelin lahaydeen ee aad ku qaban lahaydeen doorashada oo ah qoraalka iyo qawaaniinta iyo habraacyada doorashadaasi idinka rabto waxa marka aan idin sheegayaa wixii hadda ka dambeeya waxa aad u diyaar tihiin inaad fulisaan doorashadii aadna ku noqotaan deegaanadii aad ka timaadeen waxyaabaha ugu badan ee aan sugeynaa waa in la soo gabagabeeyo waxyaabaha farsamada ah ee weli ku xeeran habraacyadii doorashada sidoo kale waqtigii doorashada oo iyadana mar aan fogeyn si rasmi ah ay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ugu dhawaaqi doonaan taasoo noqon doonta xilliga rasmiga ah ee waddanku doorasho u dareerayo waana xilli inoo muhiima inagoo dhan saddexdii maalmood ee aynu halkan wada joognay ama idinkuba aad joogteen waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka Soomaaliyeed ay eegayeen waa idinka waa waxa dhawaaq ka soo bixi doona waa waxa marka aad noqotaan aad ku hawlgelin doontaan aan mar kale idinku celiyo erey aan idin leh maalintii furitaanka ee tababarkan kaasoo ahaa inaydan ka tegin cadaaladda in aad dadka aad u dhexda tihiin aad u kala samaysaan si garsoor xaq ah oo aysan idina cidda kale ku duumayn sida guddoomiyuhu uu sheegay waxaan isku dardaarmaynaa in si cadaalad ah oo hufnaan ah oo ay tahay sida ummadda Soomaaliyeed naga wada sugayso inaad ugu shaqaysaan sida ugu dhaqsiyaha badan insha allahu tacaala goobihii loo asteeyay shaqada ayaad ku laaban doontaan waxaan idinka rajaynayno oo ummadda Soomaaliyeedna ay guud ahaan naga rajaynayso waxaa waaya cadaalad cadaaladdaas ayaan ummadda Soomaaliyeed mar kastaba ugu shaqaynaynaa hadduu la heydmo marka maalmihii la soo dhaafay waxa aad barateen waa waxa la rabo inaad goobta markaad tagtaan aadan dhinacna uga leexanina hadduu ilaahay subxaanahu watacaala raali ka dhigo soomaaliya ayaa la filayaa in ay ka qabsoonto doorashooyin dadban oo ay ku heshiiyeen maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe inkastoo murano ay jiraan waxaase gudyada doorasho ay u muuqanayaan kuwa haatan diyaar u sii noqonaya doorasho ka dhacda Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse TV Shabelle Muqdisho. Guddoomiyaha baarlamaanka Hir Shabelle ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Soo dhaweynta guddoomiye Luqmaan ayaa waxa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo mas'uuliyiin kale. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi uu hoggaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed waana markii ugu horeysay uu yimaado Muqdisho kadib markii horaantii bisha November lagu doortay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe soo dhaweynta guddoomiye Luqmaan waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo sanatare ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo mas'uuliyiin kale ugu horeen waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaana ay bogaadiyeen ugu horeen doorashadii Hirshabeelle iyo hoggaanka cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle uu yeeshay runtii maanta waa maalin taariikhi ah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ku soo dhaweeyay mataarka Aadan Cabdulla Cusmaan guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada ah ee mutacallimka ah ay doorteen dadka ka soo jeeda Hirshabeelle waana soo dhaweynaynaa aniga xildhibaan Shaacir waa la yidhaahdaa Jubbaland aan ka soo jeedaa laakiin tan waxay muujinaysaa inaan ahay xildhibaan Soomaali ah oo daafada iyo meel kasta ee Soomaali joogto inaan xildhibaan ka ahay min Rais Kambooni ilaa iyo Gogardufuy taas waa caddeynteeda waa soo dhaweynta aan maanta xildhibaanka soo dhaweynayo guddoomiyaha baarlamaanka oo waliba maaragtay aniga si gaar ah aan ma garatay aan xiriir u leenahay runtii waxay ii tahay maanta maalin farxad leh inaan kusoo dhaweeyo guddoonkeenii baarlamaanka Hirshabeelle magaalada magaalada Muqdisho magaalada madaxda Muqdisho sidoo kale xildhibaanada iyo wasiirada
runtii farxad qaas ah noo tahay. Waxaan rabnaa inaan si qiimo badan oo ma aragtay wanaag badan maalmaha ay nala joogaan aan waqti u wada qaadano, aan insha allah isla shaqeyno, aan isxog warsano. Wixii Hirshabeelle dan u ah iyo baarlamaanka Hirshabeelle iyo sanatarada xildhibaanada dan u ah iyo madaxdoodaba soo dhawaada mar labaad ama saddexaad. Sidoo kale waxaa isla madasha soo dhaweynta ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal, waxaana uu carabka ku dhuftay in labada baarlamaan ay iska kaashan doonaan qabashada doorashada ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ay ku leeyihiin kaalinta weyn. Waxaan magaca Galmudug baarlamaankiisa iyo maamulkiisaba aan ballan qaadaynaa inaan la shaqaynayno, gacan siinayno, daadihinayno, ka qayb qaadanayno dejinta iyo sal u dhigidda maamulka Hirshabeelle iyo horumarinta deegaanadaas oo ka qabanayo. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa iskana kaashanaynaa waajibka dastuuriga naga saaran doorashooyinka iyo dhismaha dowladda federaalka. Ugu dambeyn soo dhaweynta loo sameeyey waxaa ka mahad celiyey gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed isagoona khudbadii uu jeediyey ku soo koobay mahadcelin. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dadkii halkaa inagu soo dhaweeyey ee hoggaaminayeen madaxdeena sharafta leh oo horkacaayo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Dr. Gacal, oo aan nahay dad aad isugu dhow oo saaxiibo ah. Waxaana maanta aad ugu mahad celinayaa saamankiisa uu noo soo qaaday inagu soo dhaweeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan ka mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ka wada socday dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug oo iyagana si mugla ugu yimid halkan si anaga noo soo dhaweeyaan. Waxaan ka mahad celinaynaa safiirada, wasiirada, iyagana sidoo kale qaybta ka ahaa inay nagu soo dhaweeyaan Muqdisho. Ma raba inaan hadalka sii dheereeyo, waxaan rabaa mahaddaas inaan u qaado qof walba oo saantiisa halkaa inoo keenay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo. Maxamed Cali Maxamed, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Duqa magaalada Gaalkacyo ayaa ka badbaaday qarax miino oo ka dhacay gudaha magaaladaasi. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay bannaanka xanuunta dowladda hoose ee koonfurta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan halkay ka baxaan baabuurtii loo yaqaano Astaan Gulol. Maxamed Muxuddiin Saxan Saxo ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa ka hadlay qarax miino oo maanta ka dhacay xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, iyadoo qaraxaasi ay ku dhaawacmeen dad gaaraya ilaa 8 qof, waxaana jira khasaare badan oo ka dhashay qaraxaasi miino. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in dadka dhaawacmay loo qaaday isbitaalada waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo sidoo kale uu sheegay in dadka caadeysanaya in qaraxyo ay ka fuliyaan magaalada Gaalkacyo tillaabo sharci uu ka qaadi doono maamulkiisa. Waxauna sidoo kale ku bogaadiyey ciidamada booliiska gobolka Mudug sida ay heeganta ugu jiraan har iyo hamiin inay ilaaliyaan ammaanka guud ee magaalada Gaalkacyo. Saakay abaara 3 saac iyo bar 13kii bishii 12aad waxaa shaqaaqa ka dhacday eeriyada dowladda hoose. Shaqaaqadaas oo ahayd dhagar qabaryaashii ummadda Soomaaliyeed cadowga ku ahaa ay soo maleegeen, oo ahaa qarax gacan ku samaysa oo eeriyada dowladda hoose meel ah la geliyey. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, muslimiintii iyo shacbiyadii reer degmada Gaalkacyo Ilaahay waa ka badbaadsha dhammaan. Wax dhibaata iyo khasaara oo culays oo naga soo gaara ma jiraan. Garaafooyin buu ku aruuray alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Talagalkaas oo u ekaa inay la soo goobeen xarunta dowladda hoose ee shacbiyadda degmada Gaalkacyo lagu adeegayo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogaan reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, dhalinyarada la khalday ee la yiri aabihin iyo hooyadin soo dila ee dadkan aqrabada la dhashay, waxaan leenahay walaalayaal, waa la idin khalday in la idinku qanciyo walaalkiin iyo aabihin iyo hooyadin aad soo dishaan. Xal ma aha shacabka reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay hagartaas la soo maleegay oo falka fulaynimadu ay ka muuqata ahaa wuu fashilmay, Ilaahayna wax dhibaata naguma yeelin.
وأنا إلهي وأنا جبت باش رمان شعبية دي أنا جبا وح جرافوين بوك أكاد الحمد لله رب العالمين إلهي بكون مع سن مركلة وحارب أنا إرهاضو دلنا يرضى الخالدي الصوماليات يكون قنع ذي إن إيمان والبديق والألهود أبهود هيود أي داديان وحلا يا هاي أرنتاس ولا لي الكوان توبة أن نجنا من وأرجع حد جلين دونتان جرح أميل جلسان أما ميدا جارس وكو صحرتان أما قف أشاكل سو جلسان ربا إن يكون نقوم إنه وحرمنا إن حقيقة أن شغنو إن إن يكون ربنا نجسو ميسان ساعات بالله هاي وحنا بدل إذا ما ترى إن شاء الله تعالى وحنا كوكنا عسنا حجر والبو أصلا إنسان إننا وحنا وقاعد كريم مد إلهي نقول ترجع لنا عندنا جبت بعدين كده إن ستشيرين بان كوكنا عسنا هاي شعب كين يدك كنا أديك إن سكر سوين له دولة هوس يدك مرة قال كعي يدمان لا ما أجمني سكر سوين له شعب ك أديك يان ما أرجع حقلين دوانته عند هذا النوع عاصي وحلا مده يمد كبل عرمنا وحنا الديار ونا هنا هول معلومات كنا سين أقصي وإن شاء الله تعالى markala waxa la degmada galkacyo ee walaalayaal qaraxa gacan ku sameeyska halka la soo galiyay iyo dadka hagaarta maleegaya baadiye kama imaan meel kale kama soo doolin degmada galkacyo dhex joogan guriyaha idinku aaladeen ba ka kireysan ku nool yihiin kuwa nala dhashay ba garbatabinaya oo gaari ka soo dajiyay oo guri dajinaya oo tasiilad u fududeynaya arintaas waxaan rabnaa inay noqoto mid aan marnaba aan ka hordeyn aan u soo jeedin waxaan leeyahay walaalaha soo fududeynaya ee bulshada ku dhaxnool ee ku qanacsanay shacabka Soomaaliyeed adeegooda maalmeed iyo midkooda hameen gudanaya la dhibaateeyo caadeystay inay dhalinyaradaas la khalday oo ku qanacday inay shacabkooda Soomaaliyeed dhibaateeyaan inay garbatabiyaan u fuudeyaan waxa leenahay ka waantooba insha Allah ta'ala ma noqon doonto inaan u nuglaano saacadda aan leenahay hadii tii Allah noo tabadana waxa leenahay alxamdulillaah walaalaha kale ee na garab taagan maalinba inta nool baan rabnaa inay u taagnaato oo adeegista iyo difaacida cadawga ummada Soomaaliyeed inay hor istaagaan ciidamada booliska iyo nabadsuugida ay ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa haatan ka wada howlgalo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Midow si ay uga hortagaan dadka caadeysanaya in ay qaraxyo ka fuliyaan magaalada Gaalkacyo Maxamed Muxiidiin saxan soo shabe Latifi Gaalkacyo dawladda federaalka dawlad goboleedada dalka qaramada midoobay amisoom ayaa ka wada hadlay amniga doorashooyinka dalka taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed reegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ahna gudoomiyaha gudiga amniga doorashooyinka qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyay shirka ka furay Muqdisho Sakhri Ahmed Muuse ayaa markala warkan faahfaahinaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa maanta si rasmi ah kaga furmay shirka gudiga amniga doorashooyinka qaran ee 2022 shirkan waxa ka qayb galaya taliyaasha ciidamada booliska maamul goboleedyada dalka saraakiilka socota ciidamada booliska Soomaaliyeed sidoo kale saraakiilka tirsan ciidamada AMISOM qaramada midoobe NISA SNA waxa sidoo kale shirkan looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka gaar ahaan sidii dalkan ay kaga dhici lahayd doorashooyin ku dhaca jawi xasiloon shirkan ayaa waxaa lagu wadaa in la soo gabagabeeyo 15ka bishan shirkan waxaa looga hadlayaa oo isla markaana diirada lagu saarayaa sidii waddankan ay uga dhici lahayd doorasho si cadaalad ku dhacda isla markaana amnigeeda uu sugan yahay shirkan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay isla markaana warbaahinta u faahfaahiyay afyeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Duudisho isagoo faahfaahin ka sii warbaahinta waxyaabaha hordhaca ah ee shirkan looga hadlay 13 December 2020 maantay waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay gudiga waxaa qabsomay shirki gudiga amniga doorashooyinka qaran oo ah shirki ugu horeeyay oo ay yeeshaan xubnaha gudiga amniga doorashooyinka qaran waxa halkan garbaheega taagan taliyaasha iyo taliyaxigeenada booliska dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ee heer dawlad goboleed oo iyaga xubna ka ah gudiga amniga doorashooyinka heer qaran shirkan maanta noo furmay magaalada Muqdisho wuxuu socon doonaa 3 bari labada cisho soo socota iyo maanta wuxuu ka bilaabaa 13ka bisha ilaa 15ka bisha oo looga arinsanayo amniga diyaar garowga amniga doorashooyinka qaran 2022 taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah gudoomiyaha gudiga amniga doorashooyinka qaran assessment iyo qiimeyn uu ku soo sameeyay dawladaha qaarkood dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka waxaan ugu soo koorgal u koorgalnay sida uu yahay diyaar garowga iyo sugista amniga doorashooyinka qaran
شركان maanta ayuu noo furmay wuxuuna noo xirmi doonaa 15ka bisha hadii Ilaahay yiraahdo halkaas oo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maamulka gobolka Banaadir ciidamada Amison Police iyo military dowladaha saaxiibada nahay beesha caalamka iyo institutionada dawliga oo ka mid yahay gudiga hirgelinta doorashooyinka dadban heer federaal fit oo xubnooda dhamaantood gudiga ay goobjoog ka ahaayeen waxaa la isdhaafsaday doodo iyo presentationno qorshaha amniga doorashooyinka ah insha Allah waxaan rajaynaynaa in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo oo u diyaar garowga amniga doorashooyinka sida ugu qurux badnaana loo diyaar garoobo loona qabto si doorashada sanadkan ugu soo foodlo ay u dhacdo diyaar garowga ugu wanaagsana oo maasantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh gudahan daawadayaal warkii aad kala socoteen Shabelle TV halkaas ayaan ku soo afmeerayaa farsamada waxa waa Maxamed Cabdi Axmed waxaa soo jeedin anigu waa Cabdullaahi Cismaan Cadaani kulan dambe oo xiiso leh bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon faa'iidooyinka gaarka ah aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada markasta iyo meel kasta wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada korontada biyaha TV-ga iyo wixii la mid ah wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan MasterCard-kaaga IBS waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement waxaad ku maamulan kartaa MasterCard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga ka xiran karto kaarkaaga haddii uu qalmo sidoo kalena aad ka furan kartid waxaa si sahlan kaga dalban kartaa chatbook IBS isticmaalka ayaa adeegsiga IBS mobile banking waa ammaan la isku halayn karo ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS mobile banking dooro sahlanaan adeegsiga ammaan ku xirnow IBS bank